kelimada ama muxaadarada galabta waxay ku saabsan tahay alqabaliya wa aahaaruha asalbiya cala almujtamac, qabyaalada iyo raadadka xun oo ay ku reebto mujtamaca. qabyaalada waxaa loola jeedaa qabaa'ilka kala duwan ee dadku ka soo jeedaan in loo tacasubo dhibaatada ay leedahay iyo raadadka xun oo ay ku reebayso bulshada. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay fi kitaabihi alkariim inuu abuuray insaanka oo uu ka abuuray aabbe waaxida iyo hooyo mida xaggood, oo bashar oo dhan ama bani aadam oo dhan inay isku aabbe iyo isku hooyo yihiin. labadaa dhashayba insaanka ama bani aadamka oo aadam iyo xawaa, ayaga laftirkoodana allah subxaanahu wa tacaala midkood midka kale ayuu ka dhambalay oo ka abuuray, oo xawaa waxaa laga abuuray min aadam. yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wa baha minhuma rijaala kahiira wa nisa'a. allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadow ilaahay ka baqa, allahaasoo idin abuuray hal naf idinka abuuray xaggeed oo aadama calayhi salaatu wasalaam. naftaasi xaggeedana alla wuxuu ka abuuray zawjaha oo xawaa. aadam iyo xawaa ayuu alla wuxuu ka faafiyey dhexdooda rag iyo dumarba. halkaasaa horta laga soo wada farcamay oo laga wada yimid. dadka marka ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay ayagoo isku aabba iyo isku hooyo ah ayuu alla wuxuu qadaray inay kasoo kala jeedaan oo ay ka kala farcamaan qabaa'il iyo dad kala duwan. xigmuu ilaahay ka leeyahay subxaanahu wa tacaala way noo imaan doontaa, laakiin marka hore waxaa la rabaa inaan ogaano, maadaama aan nahay dad muslimiina, markii ilaahay subxaanahu wa tacaala insaankii uu abuuray qabaa'ilna ka dhigay, sidee dadku u arrintaasi ula macaamileen? ma si wanaagsanay u isticmaaleen mase si khaldan? islaamka ka hor siyaabo qaldanaa loo isticmaalay. taariikhda carabta haddaad akhriso qabla alislaam fii waqti aljaahiliya, aada iyo aad ayay isku layn jireen. dagaallo aada u daranaa soo dhex mara. dagaalladaasi iyo colaadaasina waxay salka ku haysay qabyaalad. dadka aada isku baabi'iyey oo dagaallo aada u dhaadheer soo dhex mareen waxaa ka mid ahaa aws iyo khasraj, oo intaan nebigu u imaanin sala allahu calayh wasalam ka hor xuruub daaxina ayaa dhex martay. yahuuddii la deganayd magaalada madiinana way kala taageeraysay, oo qolana aws bay la safatay, qolana khasraj bay la safteen. ayagoo sidaa isku cunaya, dadkoodii waxgalka ahaa baabi'iyey, ishalaagay oo aada ma aragtay dagaallo fara badan oo taariikhda magac ku yeeshay dhex maray, ayaa nebigu u yimid sala allahu calayh wasalam. markay islaameen, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jamciyey cala alislaam, wuxuu ka dhigay dad walaalo ah. ilaahay quluubtoodii buu iswaafajiyey, waxay noqdeen dadka kuwa iskugu jecel. waxaa ka dhigay islaamkaa ka dhigay. allah subxaanahu wa tacaala asagoo nicmadaasi xasuusinaya wuxuu yidhaahday wاctasimuu bixabli اllahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaءa faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calى shafaa xufrati min annaar
الله سبحانه وتعالى وحليه حرق إلهي قبصدا حالة تهين دمانتين هنكلا تجينا حصوصتا نعموينك إلهي سبحانه وتعالى إذين قال وقت أدعوا اسكوا هيدا إذ كنتم أعداء وذا الله دي نحمر يجربوا الله كالله يا سبحانه وتعالى إيا قبيالة اسكوا بإنجيل إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم إلهي وحو اسكو صدمي أو اسكو كان قلوبتين فأصبحتم بنعمته إخوانا إلهي سبحانه وتعالى نعمتي سأوغد باوحات كل نقطين كوا ولالا marka horena waxay ku sugnaayeen god qarkiisaad ku sugnaadeen buu Allah subhanahu wa ta'ala oo naar ah ilaahayna waa idinka badbaadiyay subhanahu wa ta'ala rasuulka sallallahu alayhi wasallam kama fi sahih min hadith Abdullah ibn Zayd radiyallahu anhu wuxuu ku yiri ansaar asiga u khudbaynay markii xoogaa meelaha warar laga sheegay inay ansaar qaar kamid leeyihiin nabiga sallallahu alayhi wasallam quraysh buu u yara eexday oo markii rasuulka alayhi salatu wasalaam uu la dagaalamayay quraysh oo mushrikiintii magaalada Makka lagu la dagaalamayay ay qaar la sii daayay ayagoo la soo dumay ansaarta qaar kamid ah waxay yiraahdeen dadkii aan la dagaalamaynin oo islaamnimada kula dagaalamaynin rasuulku mana xariisa u gashay warar noocaas ah nabiga loo sheegay sallallahu alayhi wasallam oo u khudbeeyay marka khudbadiisa marka waxa kamid ah inuu yiri alam ajidkum dhullalan fahadakum Allah bi wa kuntum 'alatan fa'aghnakum Allah bi wa mutafarriqina fa'alafakum Allah bi war ansaaray mawadan ahaynina buu yiri kuwa lunsan markaan idin iimaanay oo ilaahay soo aniga sababta idin kuma hanuunin soo ma ahaynina kuwa fuqara ah oo ilaahay sababtay aniga soo idin kuma deeqin soomaadan ahaynina kuwa kala tagsan oo aniga sababta ilaahay idin kuma jamcin subhanahu wa ta'ala oo idin kama dhigin dad walaala mar walba nabigu sida yiraahdaan waxay lahaayeen ayaguna radiyallahu anhum Allahu wa rasuluhu aman Allah iyo rasuul ayaa galad badan ashahid min alhadith wuxuu nabigu xasuusiyay sallallahu alayhi wasallam sida ay ahaayeen intuusan u imaanin ka hor oo ay kamid ahayd dad iscuna isbaabi'iya qabiil iyo jufa u kala fadhiya ishalaagay ayagoo in u yimi asiga sababtiina ilaahay iskugu soo dumay subhanahu wa ta'ala diinta islaamka marka waxay culays weyn saartay oo quraankana looga hadlay sunnadana looga hadlay meelaha aan ka soo kala jeedno oo dadku ay ka soo kala jeedaan qabaa'ilka inaan lagu dhisin xiriirka walaalnimada ayada kaliya inaan lagu dhisin oo dadka waxa isku xiraya ay noqdaan islaamnimada innamal mu'minuuna ikhwa dadka mu'miniinta ah waa walaalo nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu leeyahay al muslimu akhul muslim muslimka waa muslimka kala walaalkii diinta islaamku waxay adkaysay isku xirnaanshaha dhanka islaamka marka dhan kale markii laga fiiriyo qofka cidda uu ka soo jeedo ama qabiilka uu ka tirsan yahay ma wuxuu ku helayaa cizo gaara iyo sharaf gaara ma leedahay ama haddii dhanka kale laga fiiriyo nuqsaan ma u tahay dadka qaar reeraha ay ka soo jeedaan ma ihaano iyo dulli bay u tahay kuwana ma cizo iyo sharaf ay u noqonaysaa kuwana ma dulli iyo ihaano ay u noqonaysaa xagga sharciga haddii loo noqdo diinta islaamku dhankaas dadka kama fiiriso qofkaani qiimo ma leeyahay mase ma laha lagama fiiriyo xaggu ka soo jeedaa qofkaani ma karaamu leeyahay mase waa dulaysan yahay kuma xirna cid uu ka dhashay midabkiisana kuma xirna reerku ka soo jeedana kuma xirna waxaan rabaa dhowr tusaale oo quraankana ku jira sunnadana ku jira inaan is xasuusino oo dad ka soo jeeda meelo ama qaraabo la ah dad aad u qiimo badan ama qabaa'il magac weyn ku dhex lahaa dadka dhexdood kuwa ka soo jeeda oo ilaahay duleeyay subhanahu wa ta'ala kuwa meelo dadka qaar ay liidayaan ka soo jeedana
ilaahay uu karaameeyo uu sharfay subxaana wa tacaala tusaalooyinkaasina waxay u yihiin caddayn inay arrintaasi sharcigu uusan tixgelin qofka xaguu ka soo jeedaa diinku ma fiiriyo tusaalaha koowaad waxaa weeye nabiyullaahi nuux calayhi salaatu wasalaam allah subxaana wa tacaala qisadiisa meelo badan ayuu uga warramay fi lqur'aan laakiin meelaha waxaa ka mid ah fii suurati huud baa ka mid a markii ilaahay subxaana wa tacaala uu halaagayay qowmu nuux oo dacwadii nuux ay ka hor yimaadeen dadkii la halaagaya waxaa soo galay wiilkuu dhalay nuux calayhi salaatu wasalaam waa nebiyullah waa wiilkiisa lama dhihin wiilkan nuuxuu ka soo jeedaaye hala dhaafo maadaama aabbihiis nin karaamo badan yahay aabbihii nin sharaf badan oo nebi ilaahay uu yahay rasuul ilaahay soo diray ilaahay ma dhihin subxaana wa tacaala nuux dartii ha lagu dhaafo ama nuux dartii sharaf iyo karaamaha ku yeesho maya bal nuux calayhi salaatu wasalaam ilaahay buu baryay in wiilkiisa loo badbaadiyay wanaadaa nuuxu rabbah faqaala rabbi ina bnii min ahli wa ina wacdaka alxaqu wa anta axkamu alxaakimiin qaala yaa nuuxu inahu laysa min ahlik inahu camalu gayru saalix falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm inii aciduka an takuuna min aljaahiliin wuxuu yidhi ilaahayow wiilkayga wuxuu ka mid yahay ehelkayga ina bnii min ahli qoyskayguu ka mid yahay reerkayguu ka mid yahay ilaahu ballanqaadkaaguna waa xaq waxaa tahay axkamu lxaakimiin alla wiilka ii badbaadiyo alla wuxuu yidhi nuuxow wiilkaagaan kama mid aha ehelkaaga macnaha waxa waaye ehelkaagu waa dadka mu'miniinta ah laakiin maadaama uu ku raaci waayo uu ku rumayn waayo ha tirsanin xisaabtana ha ku daranin innahu camalun gayru saalix hana i weydiinin waxaadan aqoon u lahayn baa la yidhi nuuxo waa canaan wey ilaahay subxaana wa tacaala waa canaananaya nabiyullahi nuux calayhi salaatu wasalaam waxaan kaa waaninayaa inaad juhaasha ka mid noqoto nuux ilaahay saasuu leeyahay nuux asoo arkaya ayaa wiilkiisii la halaagay oo ilaahay halaagay subxaana wa tacaala waxba uma tarin nasabkii uu ka soo jeeday iyo aabbihii kariimka ahaa ee uu ku abtirsanayay waxaa tusaale labaada nabiyullaahi ibraahim calayhi salaatu wasalaam aabbihii aazar ilaahay buu ku gaaloobay wax badan buu waaniyey kor iyo hoosoo wax uu sheegay yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugni canka shay-a fii suurati maryam uu ilaahay uga warramay subxaana wa tacaala doodii dhex martay ibraahim iyo aabbihii markuu aabbihii diiday dacwadii towxiidka iyo inuu raaco wiilkiisa ibraahim calayhi salaatu wasalaam allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u qadaray halaag kufriga gaalnimuu ku dhintay abu ibraahim wma kana istikfaaru ibraahima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaah falama tabayana lahu anahu caduw lilahi tabara'a minh ibraahim markay u caddaatay aabbihii cadow ilaahay inuu yahay waa ka beri noqday ibraahim aabbihii ibraahiimaan dhalay waxba uma tarin hadda ogo wiilkiisu waa imaamu lxunafaa waa khaliil raxmaan haddana lama dhihin aabbihii maaragtay maadaama wiilku uu yahay nebi khaliil raxmaan ah imaamu lmuttaqiin ah odaga ha loogu dhaafo ama karaamo iyo sharaf gaara ha ku yeesho maya walidaalika xadiid waxaa ku soo aroortay maalinta qiyaame inuu arkayo ibraahim iyo aabbihii inay kulmayaan markaasuu leeyahy wiilkeegiyo i badbaadi ilaahay ii bari in lay dhaafo oo cadaabka iyo ciqaabka layga badbaadiyo haddaan ku adeecayaa on kaa yeelaya waa aakhiro weeye ibraahim wuxuu leeyahay ilaahayo waxaad ii ballan qaadday inaadan i hoojinay walaa tukhzinii yowma yubcahuun waatuu ilaahay ka baryay subxaana wa tacaala ibraahim aabbihii ilaahay subxaana wa tacaala bahal buu u bedelaya dugaagaa loo bedelaya insaannimadii o dhanaa laga bedelaya markaasaa naarta lagu ridaya nasab waxba uma tarin inuu ibraahim dhalayna waxba uma soo kordhiy markii loo yimaado
nabigeena sala allahu calayhi wasalam markay soo degto qowl llahi caza wajal waandir cashiirataka alaqrabiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaraabadiisuu jamciyey facama wakhasa sida xadiidii ku jirta si caamana waa ula hadlay si hoosena waa ula hadlay koruu ka soo bilaabay yaa bani fulaan yaa bani fulaan ilaa uu soo gaaray gabadhiisa mar walbuu qolo sheego wuxuu lahaa laa ugni cankum min allahi shaya anqiduu anfusakum min annaar laa ugni cankum min allahi shaya naftiina naar ka badbaadiya ilaahay xaggiisa aniga waxba idinkagama tari karo ogaada ilaa uu soo gaaray gabadhiisa faatima bintu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam markaasuu yihi yaa faatima binta rasuuli illah saliinii min maali maa shi'ti laa ugni canki min allahi shaya hantidayda waxaa rabta i weydiisa buy gabadhaydii baa tahay maalkayga waxaa doonta iga weydiiso laakiin ilaahay xaggiisa waxba kaagama tari karo qof walba wuxuu shaqaystaa laga raba waa qof walba iyo camalkii sidaasuu nebigu ugu caddeeyey sala allahu calayh wasalam eheladiisa iyo qaraabadiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam adeerkii abu aalib iyo abu jahal iyo abu lahab raggii ay qaraabada ahaayeen ee odayaashii quraysh ahaa ee qabiilka iyo qabyaaladda ku faani jiray ilaahay subxaana wa tacaala naar iyo kufrigu u xukumay tabbat yadaa abi lahabin wa tab ninkii dhammaayo odaga ahaa ee qurayshi ka dambaysay ee qabyaaladda ku faani jiray ee laga cabsan jiray allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi sayaslaa naaran daata lahab wuxuu geli doonaa naar kuleyl u saaxiiba iyo holac ayaa ilaahay ku ciqaabaya abu aalib oo nebiga adeerkii ah sala allahu calayh wasalam soo koriyo oo soo garab istaagay wuxuu nebigu sheegay inuu naar ku jiro huwa fii daxdaaxin min annaar walowlaa ana lakaana fi darki اlasfali min annaar naartu meel dhexuu hadda uga jiraa buu yihi aniga shafaacadayda haddaysan ahaan lahayn hoosuu ka geli lahaa fii saxiixi muslimna waxaa ku soo aroortay inuu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam ahwanu ahli nnaari cadaaban abu aalib ahlu naarka waxaa ugu cadaab sahlan waa abu aalib wuxuuna nebigu ku sheegay cadaabka la ciqaabaya inay tahay reesmataabatada reesmataabatada waa la yaqaan ayaa waxaa laga saarayaa dhimbilo dab ah markaasay maskaxda burinaysa maskaxda karkaraysa sida dherigii wuxuu isku arkaa inuu ugu ciqaab badan yahay ahlu naarka laakiin waa ugu ciqaab sahlan yahay bishafaacati nabiy sala allahu calayh wasalam waa rasuulka adeeradii waay qaraabadii ma anficin ehelnimana ma anficin marba hadday ilaahay ku gaaloobeen oo diinka islaamka ay ka hor yimaadeen kuwa waxaa ka soo hor jeeda dadka qaar dhexdooda ka ahaa dad sahlan fudud hoos loo dhigo cinda annaas laakiin markay ilaahay rumeeyeen diinta islaamkana qabsadeen waxay noqdeen dadka kuwa ugu sharafta badan oo ugu karaamada badan waxaa ka mid a bilaal alxabashi radia allahu canhu bilaal nin addoon u ahaa oo xabashiya oo la iibsaday kadibna la xoreeyey radia allahu canhu waxaa ka mid ahaa suhayb arumi nin cajami o rumiya wa waxaa ka mid a salmaan alfarisi oo asigana cajami o farisiya saddexdoodoo meel fadhiya kama fii saxiix muslim ayaa waxaa soo maray abu sufyaan abu sufyaan waa la yaqaana odayaashii waaweynaa ee qurayshu ka mid ahaa ee qurayshu ay ka dambeysay abu sufyaan oo meel maraya bay arkeen markaasay yidhaahdeen maa akhada suyuufu llahi ma akhadaha suyuufta ilaahay meelihii la rabay inay qabato weli maysan qaban bay yidhahdeen haddii weli abu sufyaan noolya waxaa dhahaya suhayb iyo salmaan iyo waxaa dhahaya bilaal abu bakr sidiiq baa maqlay hadalkii radia allahu canhu markaasuu yidhi ataquuluuna lihada lisayidi quraysh quraysh odagoodii miyaa hadalkaas ku leedihiin buu yihi abu bakr nebigu u tegay sala allahu calay wasalam hadalkii buu u sheegay in sidaas ay ku hadleen raggaas abu bakarna uu sidaan ku jawaabay wuxuu nebigu yidhi sala allahu calay wasalam yaa abaa bakrin lain kunta aqdabtahum laqad aqdabta rabbak haddii raggaas aad ka xanaajisay oo hadalkaaga ay ka xanaaqeen ogo buu yidhi abu bakarow rabbigaa baad ka xanaajisay nebigaa dhahay sala allahu calay wasalam ilaahay wuxuu u caroonayaa
carada bilaal iyo salmaan iyo suhayb waxa ay ka hadleenna waa abu sufyaan oo odayaashii waaweynaayo quraysha. bilaal radia allahu canhu waa mubashar biljanna, janna loogu bishaareeyey. nebigu sala allahu alay slam wuxuu yihi innii samictu dufan calayka fi ljanna, kabahaaga shanqartoodan jannada ka dhex maqla buu yihi bilaalo. maxaad qabataa? bal ii sheeg camalka aada samayso oo jannada ku gasho. bilaal ahlu jannahu ka mid yahay. salmaan alfarisi, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi low kaana aliimaanu bihuraya lanaalahu rijaalu min ali faris. hadalkaa markuu lahaan wuxuu tilmaamayey salmaan alfarisi buu tilmaamayay. iimaanku hadduu joogo samada waxaa gaari lahaa oo halkaas uga daba tegi lahaa rag ka mida reer faris oo markaa nebigu uu salmaan ula jeedo. salmaan alfarisi buu ka wada radi allahu canhu. suhayb rumina waa ninka ay ku soo degtay sida bacdu alculamaa ay yidhaahdeen wa min annaasi man yashri nafsahu ibtigaaa mardaati illah. aayaddaasi fii kutubi tafsiir ibn cabaas iyo anas inta waxay ku fasireen in loola jeedo suhayb radi allahu canhu. raggaasi fudalada ah ee ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay hanuunka iyo toosnaanta, inay acaajim yihiin, inay addoommo ahaayeen oo la xoreeyey, waxba umaysan dhibin. man baطa'a bihi camalu lam yusric bihi nasab. qofka camalku hadduu dib dhigo nasab ma dedejinayo, hadduu camalkiisa la degdegana nasab waxba u dhibi maayo. arrintaasi marka haddaan ogaanay in waxa dadku ku kala horeeyaan ama ay ku kala sarreeyaan aysan ahayn nasab. waliba nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ayuha annaas ina abaakum waaxid wa ina rabbakum waaxid. dadow aabbihiin waa mid, rabbigiinna waa mid. markaasuu yidhi laa fadla licarabiyin calaa cajamiy walaa licajamiyin calaa carabiy walaa axmara calaa aswad walaa aswada calaa axmar ilaa bitaqwa. wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam rabbigiin aabbihiin waa waaxid, rabbigiinna waa waaxid. fadli ma laha oo wax ma dheera nin carabiya nin cajamiya, wax ma dheera. cajamiguna waxba ma dheera midka carabiga ah. nin gaduudanna nin madow wax ma dheera, kan madowna midka gaduudan waxba ma dheera. maxay wax isku dheer yihiin marka ay ku kala duwan yihiin? muxuu soo reebay nebigu sala allahu alay wasalam? wuxuu yidhi ilaa bitaqwa, ilaa alla ka cabsi mooya. meeshaasaa dadku ku kala duwanayaan. haddii marka aan ognahay waxa lagu kala sarrayn karo inay tahay sida ilaahay loogu kala dhow yahay subxaana wa tacaala, oo qabiilka qofka uu ka soo jeedo iyo nasabka uu ka dhashay sharaf gooniyana usoo ziyaadin maayo, sharaf darro gaarana u keeni maayo. mowduuca hadda aan ka hadlayno wuxuu ku saabsan yahay marka wax sharciga khilaafsan oo inta lasoo sheegay ka baxsan, oo ah in dadka qaar lagu fuquuqo, lagu sooco, lagu riixo reer fulaan ay ka soo jeedaan, kuwana ay faanaan oo ay ku faanaan inuu reer fulaan ka soo jeedo. qabiilka uu ka soo jeeda markuu sheegayana wuxuu ku sheegayaa asigoo isla sarreeya, dadka dhanna iskala qiimo badan. kuwa kalena muxuu ku fiirinayaa bicayn alixtiqaar, waa liidayaa. dhaqankaasi waa dhaqan jaahiliya, ma aha dhaqan islaamka uu shaqo ku leeyahay. nabigeennuna waa ka hadlay sala allahu calayhi wasalam. rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ina allaha qad adhaba cankum cubiyat aljaahiliya. dhaqanadii jaahiliyada ilaahay waa idinka zuuliyey haddaad tihiin dad muslimiina. ilaahay dhaqankaa waa zuuliyey subxaana wa tacaala. wa fakhrahaa bilaabaa, iyo faanka jaahiliyadu ay aabbayaasheed ku faani jirtay ilaahay waa idinka zuuliyey, islaamkaa baabi'iyey. mu'minun taqiyun wa faajirun shaqiy, dadka labadaa qaybood wey. mu'min taqiyo ilaahay ka baqa iyo faajir nasiib darra ee ku dhacdee shaqiya, dadku labadaasay kala noqonayaan. markaasuu yihi nebigu sala allahu alay wasalam layadacanna rijaalun fakhrahum biaqwaanihim.
raggu waxay ka tegayaan oo ay ka tegayaan waa adkeyn waay inay ku faanaan qoomka ay ka soo jeedaan, way ka tegayaan arrintaa, way ka fogaanayaan. aw layakuununna ahwana cala allahi min aljiclaan, ama waxay noqonayaan ilaahay agtiisa kuwa ka liita bahalkan loo yaqaano xaar walwaalka. xaar walwaal waa la yaqaan sooma, midka xaarka rogroga, waa kuwa ugu xun waayo bahallada oo ugu wasakda iyo nijaasada badan. kaas waa ka liidanayaan ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala haddaysan ka tegin faanka ay ku faanayaan aabbayaashooda uu leeyahy nebigu sala allahu alay wasalam. waa digniin adag oo waxaa ku sugan fii musnadi axmed min xadiidi ubay bni kacb radi allahu canhu, wuxuu yihi nebigu salى اllahu عalيه wasalam intasaba rajulaani calى cahdi muusa calayhi الsalaatu wasalaam. laba nin ayaa abtirsatay waktigii nabiy llaahi muusa calayhi الsalaatu wasalaam, xilligii muusa. nin baa wuxuu yihi ana fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan, facadda 9 9 oday ayuu tirsaday. waa faanaya ninkaasi, ina hebel baan ahay oo ina hebel baan ahay oo ina hebel baan ilaa 9 uu geeyey. markaasuu ninkii kale wuxuu ku yidhi warya adiguna abtirso, inuu u faanuu rabaa. kii kale wuxuu yidhi ana fulaan ibnu fulaan ibn اlislaam buui, aniga waxaana hebel hebel oo u nisbo sheegtay islaamnimo. kii saddexaad, meeshii saddexaad islaamnimo u gashtay. fa awxa allahu ilaa muusa, ilaahay wuxuu u waxyooday nabiy llaahi muusa calayhi الsalaatu wasalaam. wuxuu alla yidhi amaa anta ayuha almuntasib, midkaan nisbo sheegtayo waa midka 9 ka tirsaday. ayuha almuntasibu ila 9, midka 9 u nisbo sheegtayo fa anta caashiruhum fi nnaar. 9 naar ku jirtaad u abtirsatay, adiguna kii 10aad oo naarta la gelaya ayaa tahay. wa ayuha almuntasibu ila 2 fi ljanna, amaa midka u nisbo sheegtay labada jannada gelaysa fa anta haaliثuhumaa fi ljanna, adigu ninka saddexeeye jannada la gelaya ayaa tahay. ninkii aabbayaasha ku faanay ee 9 tirsaday, adiga iyo aabbayaashaaba naaraad gelaysaan baa ile dhaqankii wuxuu ula yimid islaamka ka fogaa. ninkii laakiin islaamnimo ku faanay ee nasab iyo qabyaalad midna aan ku faanin, waxaa la yidhi adiga iyo aabbayaashaaba jannaad gelaysaan, ilaan dariiqii muslimiintu maray waa muslim wey. waxaa ka mid a axaadiista nebigu salى اllahu alيه wasalam uu aada uga digay qabyaaladda iyo tacasubka qabyaaladda. waxaa ka mid ah xadiid ubay bni kacb radi allahu canhu, nebiga calayh الsalaatu wasalaam wuxuu yihi man tacazى bicaza اljaahiliya faaciduuhu bihani abi. qofkii ku faana faankii jaahiliyada, faanka jaahiliyada muxuu ahaa? waa in qabyaalada la iskugu faano. dhaqankan jaahili waay, dhaqan islaam ma aha. dhaqanka haddana dhex yaal oo soomaalidu weliba ku badan tahay, dhaqan islaamku shaqo ku leeyaha ma, waa dhaqan jaahiliya laga keenay. qofkii ku faana marka faankii jaahiliyada, nebigu salى اllahu alay slam wuxuu yihi faaciduuhu bihani abi, waxaad tidhaahdaan dakarka aabbaha qaniin leh. maxaa loola jeedaa? ihaanay oo dulley waay. walidaalika ubay ibnu kacb waxaa laga sheegay nin faanaayo inta arkay ayuu yihi cud hana abiika buui, ila xadiidka uu dabaqayaa. markaasaa lala yaabo le waxaa ku hadasha waa maxa ubay ibnu kacb, nebigaa ifaray buu yihi salى اllahu alيه wasalam inaan sidaa iraa, in la dulleeyo oo la ihaaneeyo kuwa qabyaalada ku facan. waa ihaaneen wey. waxaa ka mid a walaalayaal axaadiista, axaadiistu aad u badan tahay lakin waxbaan ka tilmaamaynaa. xadiidu jaabir bni cabdillaah ee ku jira fi صaxiixayn, nebigu salى اllahu alيه wasalam waa loo soo dacwooday oo 2 nin oo saxaabada ka mida, nin baa waxaa la yidhi saxaabada ka mida wuxuu ahaa nin ciyaar badan. markaasuu nin kale haraantiyey, haraantiuu ku dhuftay si ciyaara. kii haraantida lagu dhuftay wuxuu ahaa muhaajiri. wuxuu yidhi yaa lalmuhaajiriin. kii ansaariga ahana wuxuu yidhi yaa lalansaar. waa casabiyadii waay. muhaajirigii muhaajiriin buu u qaylo dhaansaday, tolbeelay wuxuu yidhi muhaajiriintii aawe. ansaartiina ansaaray u qaylo dhaansadeen. nebigu calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu yihi abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum.
ma yeerashadii jaahiliyada la timaadeen anoo nool oo idin dhex jooga ma anoo joogaad keenteen buu yidhi inaad sidii jaahiliyadii iskugu yeerataan dacuuhaa fa inahaa mumtina ka taga tacasubka qabaliga ah iyo inaad qabiil iskugu yeerataan waa qurun buu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ka cabiray inay qurun tahay fa inahaa mumtina sharcigu marka halkaasuu dhigay tacasubka qabaliga inay qurun tahay waxaan rabaa hal arrin in si fiican loogu baraarugo waxa laga hadlayo horta ceeb ma aha qofku inuu qabiil ka dhasho waana ka dhasho qof walba reeruu ka soo jeedaa ilaaha sida u abuuray dadka waxa diinku diidan yahay ma ahan qofki inuu yidhaahdo haddii la weydiiyo waryaa tahay inuu yidhahdo reer fulaanaan ah ceeb ma ah bal waa sharci oo nabiga calayh salatu salaam saxaabada qaar uu ku laha man ilqowm markaasay leeyihiin min rabiica rabiicaan ahay rasuulka rabiica qabiil waaye taasi waa noo imaan doontaahoo isbarasho waaye waxa sharcigu diidan yaha waa maxay waxaa jira xadiid ku jira fii sunani abi daawud oo nabiga la weydiiyey mal casabiya tacasubka madmuumka ah ee qabaliga ee qabyaalada ee diinku diidan yaha waa maxay baa la rasuulka ilaahay rasuulku waa tacriifi wuu qeexay marka wuxuu yidhi an tuciina qowmaka calaa dulmihim qabyaalada waxaa la yidhaahdaa qoomkaaga iyo dadka aad ka soo jeedo inaad dulmi iyo gardarro ku garab siisa la yidhahda waxa sharcigu ka digaya waa midda inaad qof xaqirto adoo reer ku xaqiraya inaad nasab durto oo dad qabiilkooda aada cayso ama dad ay ka soo jeedaan aad wax ka sheegto kaad adigu ka soo jeedo inaad u aragto sharaf iyo karaamo gaara inuu dadka dheer yahay ood ugu faanayso middaa waayo midda nebiga calayh salatu wasalaam qurunka uu ku sheegayo axaadiidta faraha badanna ay ku soo arooreen sidaa darteed waxaa loo baahan yahay maadaama aan nahay dad muslimiina in laga fogaado qabyaaladda qabyaaladaasoo ku dhisan in qofku isla weynaado ummadaha kalena la xaqiro la dhibaateeyo la dulmiyo la isku garabsado xadgudub iyo gardarro dad kaloo muslimiina loo geysanayo ilaahay subxaanaه wa tacaala wuxuu yidhi yaa ayuha الnaasu inaa khalaqnaakum min dakari wa unha wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila sababtu waa maxay litacaarafuu aayadda markaa si fiican u fiiriso saddex arrimooduu ilaahay ku sheegay marka koowaad wuxuu yidhi waxaan idinka abuurnay min dakarin wa unha oo macnaheedu waxa weeye hal meelaad ka soo jeedaan waay dad isla dhashay iskuguma faanaan meeshay ka soo jeedaan ilaa waa wada dhasheene waxaad ka soo jeedaan oo laydinka abuuray min dakarin wa unha lab iyo dhidigaa ka timaadeen kulligiin taas waa mid midda labaad wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila waxaan idinka dhignay shucuub iyo qabaa'il sababtu waa maxay litacaarafuu si aada isku garataan litacaarafuu laamta ku jirta laamu tacliil waay sababta ilaahay qabaa'il nooga dhigaa waxay tahay inaan isku ogaano oo qofka inuu garto dadka qaraabada la-ah yaa waalid kugu aadan yaa kula siman ma dhanka aabbaha buu kaaga aadan yahay ma dhanka hooyuu kaaga aadan yahay imise odayaad kala tirsataan qaraabo ma yahay qofkan mase waa ka dheer yahay sharci waa inaad ogaato waana diin nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay nasabyadiina ka barta waxaad qaraabadiina ku xiriirisaan qofka inuu dadkiisa barto waa loo baahan yahay inuu xiriiriyana waa loo baahan yahay uu ku xiriiriyo qaraabanimo dabcan silat larxaam adilo fara badana kusoo aroorto waa mowduuc kale qaraabo xiriirinta waa inaan la isku qaldin marka qabyaalada qurunka ah iyo xiriirinta qaraabada laba arrinoo aad u kala fog oo kala duwan waa litacaarafuu waa alla subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahy si aad isku garataan ayaa waxaan idinkaga dhignay shucuub iyo qabaa'il intaa wuxuu raaciyay allah subxaana wa tacaala ina akramakum cinda allahi atqaakum haddaad rabto kala sarrayn iyo yaa sarreeya iyo yaa hooseeya xagga nasabka ha ka raadinine qofka siduu ilaahay ugu dhow yahay ka fiiri taqwadaa laga fiirinaya ina akramakum cinda allahi atqaakum waxaa idinkugu karaamo badan ilaahay agtiisa kuwa idinkugu taqwada badan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi yaa rasuula allahi man akramu nnaas dadka yaa ugu karaamo badan markaasuu yidhi atqaahum kan ugu taqwada badan
halkaasaa laga fiirinaya. walaalayaal marka xiriirkeenna iyo soo dhaweysashadeenna iyo qadarin iyo karaamada aan dadka karaameynayno ama aan weyneynayno ama aan nacayno waxaa la yidhahdaa alwalaau walbaraa. waa wax diinka ka mid ah. qof walbana waxaa la rabaa inaad ku soo dhawaysato sida diinka ilaahay uu ku yahay subxaana wa tacaala, ood ku jeclaato. kaa nacaysana aad ku nacdo fogaanshaha diinka ilaahay subxaana wa tacaala uu ka fog yahay, laakiin aadan ku nicin waa reer fulaan. qabyaaladda asbaabaa keena. maxaa ka mid a asbaabaha keena? dadku inay qabaa'il u kala tacasubaan waxyaabo sababaa jira. asbaabahaas waxaa ka mid a faanka qofki uu ku faanayo reerka asiga uu ka dhashay. qofku mar hadduu faano waxaa imaanaysa inuu ciddii uu ka dhashay ay la fiicnaato, kuwa kale inuu liidana waa ka dhalanaysaa. mar hadduu faan yimaado tacasubaa imaanaya marka. nebiguna waa ka digay arrintaas, waana sheegay in ummaddan mar walba laga helayo arrintaa. afar arrimood oo arrimaha jaahiliyada ka mid a ummadaydu ka tegi maayaan buu yihi nebigu sala allahu calay wasalam. afartaasina waxaa ka mid a alfakru bilaxsaab, in qabiilka lagu faano, nasabka in lagu faano. waxaa ka mid a waxyaabaha tacasubka qabaliga keena iyo qabyaaladda in qofku uu duro qabaa'ilka kale. qofkan markaad qabiilkiisa durto wuxuu ku qasban yahay ama uu isku dayayaa inuu qabiilkiisa difaaco, sidaa darteedna adigana kaagu duraya. meeshaas maxaa ka imaanaya? in la kala tacasubaa imaanaysa marka, oo nin walba uu la safto reerkii uu ka soo jeeda, gar iyo gardarraba inuu ula safto. waxaa ka mid a waxyaabaha qabyaaladda keena ku dhaqanka diinka oo liita. culamada qaar waxay ka cabiraan dacfu lwaasici diini. qofka wax celiyaa jira. waxay yidhahdaan culammada waxyaabaha dadka celiya waa laba qaybood oo ka celiya xumaanta. imaa inuu jiro sulطaan ama xaakim laga baqayo, oo qofkii dembigan gala waa la xirayaa ama waa la dilayaa ama waa la karbaashayaa, ciqaabaa ka ratibmaysa. qofkaasi naftiisa inuu u baqo waa laga yaabaa uu ka joogsado waxyaabaha qaar. waxa labaadoo qofka celiya oo taa ka muhiimsan waa taqwallaahi, alla ka cabsi waa. hadduu diinkiisu liito qofka oo dacfi diiniya jiro, waasic sulطaaniya oo hortaagan oo qofkii dembigaa gala waa la ciqaabayaa dhahayana uusan jirin, way u sahlan tahay inuu dhex dabaasho waxyaaba badan oo xun. waana asbaabaha keena inay qabyaaladda faafto. waxaa kaloo ka mid a asbaabaha keena faafidda qabyaaladda xishood la-aanta, qilat اlxayaa, qofka inuusan xishoonayn. waad aragteen kuwo badan oo baraha bulshada iska qaylinayo, maanta o dhan qabiil ku qaylinayo. waa xishood daro, xishoodaan jirin. xadiidkuna wuxuu ahaa idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. haddaadan xishoonayn waxaad doonta samey. qofkaan xishoonayn waxba kama gambad, hadduu doon waa isqaawinaya. qofka hadduu xishood daran yahay marka wax walba waa laga fishaa. asbaabaha keena tacasubka qabaliga inuu faafo qayb bay ka tahay maxishoodayaal badan oo dadku ay dhegaystaan oo ay ku saamoobayaan. waxaa ka mid a kahratu اljahli wa qilat اlcilm. jahliga faraha badan, fogaanshaha laga fog yahay diinta islaamka barashadeeda iyo ku dhaqankeeda, iyo aqoontii cilmigoo laga dheeraaday. jahligoo batay iyo aqoontiioo yaraatay. qayb weyne ayadana waxay ka tahay faafidda ay qabyaaladu faaftay. qabyaaladda markaa dhibaatooyinka ay keentay maxaa ka mid a? haddaan Soomaali nahay noo laga sheekey maayo, waa ka dheregsanna. ummadaha kale waa laga yaabaa in looga sheekeeyo, laakiin annaga gaar ahaan Soomaali haddaan nahay dhibka ay noo geysatay, ilmihii yaa ku waayeeloobay oo ilaa hadda odayaal ku noqday, kuwa ku dhashay waa yeella ah. dhibaatada ay Soomaali ay ku reebtay qabyaalada ilaa haddana waa haysataa. ilaa hadda meesha ay yaallaan oo burburka ah, oo nidaam darrada ah, oo nolol xumada ah, oo dayacaadda ah, oo dilka iyo rafaadka ah waxa dhigay qabyaaladu. qabyaaladu waxay keentaa ummadda inay kala tagto, waxay keentaa inay isnacdo, waxay keentaa inay dagaalamaan, waxay keentaa dhiigooda inay daadiyaan, waxay keentaa qoysaska iyo reeruhu inay burburaan. waxyaabaha waddankan soo mara waxaa ka mid ah in wiil iyo abtigii dagaal iskaga soo horjeestaan.
meelo badan ay ka dhacday Soomaaliya oo abtiguna uu ka soo jeedo reerka uu ka dhashay wiilkiina reerka uu ka dhashay uu ka soo jeedo wiil iyo abtigiisu xabada isku ridaay sababtu waa maxay waa reer fulaani kale yihiin wadanka waa ka dhacday qoysas badana u burburayo hooyaduna ay cideeda la safatay odaguna uu cidiisa la saftay guri badana u baaba'ay dhibaatooyinka ay geysteen diin iyo adduunyada wax la koobi kara ma ilaa haddana runtii dhibaatada way nagu haysaa maxaa looga bixi karaa waxa looga bixi karaa waxay tahay in ilaahay u noqono subxaanahu wa tacaala kulligeed waxaa looga bixi karaa dadka ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hanuuniyey ahlulcilmiga dalabatulcilmiga odayaasha dadka akhyaarta ah inay u istaagaan cudurkan in qulubta dadka lagala dagaalamo ayaguna aysan sabab u noqon hadda in badan waxyaabaha qabyaalada faafiya waxaa ka mid a xataa waalidkaa ka mid a aabbihii hooyadu qeybay ku leeyihiin guriga wiilku wuxuu ka maqlayaa hooyadii oo qabiil kala caynaysa ilmihii yaraa gabadhii iyo wiilkiiba guriga waxay ka maqlayaan hooyadii oo reero caynaysa aabbihii oo reero kala duraya khalaas reerkii uu ka dhashana waa ammaanaya kuwa kalena wax liitay leeyihiin yuu ka maqlay cashirkaasi yuu ka qaatay hooyo aabbuu ka qaatay idan ayagaa fasaadka qayb ka ah taa hadday ku bedelaan inay ilmaha lagu barbaariyo in qof walba muslima uu walaalkii yahay dadkuna siday u kala diin wanaagsan yihiin lagu soo kala dhawaysto qof walbood aragtana aad tidhaahdo waa adeerkaa iyo waa abtiga qabyaaladana lagala dagaalamo wax badanaa yaraan lahaa haddii guryaha laga bilaabo markaan qabyaaladda ka hadlayo qabyaaladda caamada keliya gaarku ma aha dad badan oo qamiisyo wata ayaa qabyaaladdu ka buuxda oo qurunku ku jiraa oo qaarkood ay qulubtoodu degtay oo hadduu hadlaayo mararka qaar aad isleedaha dadka caamadaha ka fiican markuu hadlaayo haddii marka kii wadaadka ahaa markuu ciddiisa ku dhex jiro ou leeyahay annaga keliyaa jirna waxa kalena wax liita wada waa dhiiragelin soo ma waa dhiiragelin uu xumaanta dhiiragelinayo xagee looga tegayaa marka kuwa sheeganaya inay diin yaqaanaan Soomaalidu waa soo mareen dagaalada qabiilka qaara tiknikada quraan saari jiray oo reer ku leeyihiin xagee u socdaan reer fulaan ay ku duulayaan hal yaasiimiya leeyahay yaasiinka loo akhriyo si reer fulaan ay u laayaan si xabadu ugu toosto xoolaha sheekhu ka waran wuxuu leeyahay xoolaha reer fulaan xalaal waa geelooda waa la dhici karaa lo-doodana waa la roga karaa Soomaalidu waa yaqaanaan waxaas wayna ka maahmaayaan waxay dhaheen fiqi tolkiisa kama janno tageen fiqi macnaha faqiihay ka wada tolkiisa kama janno taga macnaheedu waxa waaye fadada ugu dhuftaa wixii qabiilka soo gala wadaadadu marka qayb badan ay ku leeyihiin qabyaalada faafta nasiibay ku leeyihiin hadday wadaadda yihiin hooyooyin hadday yihiin hadday dumar yihiin hadday odayaal yihiin mujtamac cudurkaas dishay waxa keliya uga bixi karaana waxay tahay in ilaahay loo noqdo subxaanahu wa tacaala ilaahay aan ka baqo oo hortaada aad dhigato war haddaad sharaf iyo karaamo rabto ina akramakum cinda allahi atqaakum taa ha ku deeqdo ilaahay ka baq kariimaata ogow haddaadan taqi ahayn dadka adigaa u liita adigaa ugu xun adigaa keyrkaa ka hooseeya taasaa loo baahan yahay kulligeen inaan iska dhaadhicino ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu quluubteenna ka sifeeyo cudurrada oo ay qabyaaladu ka mid tahay ilahay quluubteenna ha ka sifeeyo dadkeennana allaha ka daaweeyo ilaahay subxaanahu wa tacaalana xaqa hana tuso jazaakum allahu khayran wallahu aclam wsala allah